heshiis lagu ku qotay ma wax dhibaato ah inaba jiraan gol walba fiilay ma hordegi maayo laanta golayaashu way marayaan qaranka walaal jari doona weekend hadii la hayraado wax khair qaba fiish bal faan baa xno marayaan waka saaka wad kulan siisan waxaanu sheegayaa khair ku saaxda bal faan baa xno marayaan hawshaas waa naga dhamaaneysa ummadan iyo dalkana wuxuu u baahan yahay midnimo iyo doorasho loo diyaar garoobo fadhigii saaka mudanayaasha golaha guurtida oo la filayay in la horkeeno xeerka isasaarka doorashooyinka ayaa la horkeenin golahaasi xeerkaasi taas beddelkeedana waxa golaha la horkeenay oo ansixiyay xeerka ciidanka dabdamiska markii fadhigaasi uu soo dhamaaday ayaa waxa bilaabay kulamo ay yeelanayaan shir gudoonka labada gole ee wakiilada iyo guurtida iyo sidoo kale xilibanadii gudida dhexdhexaadinta ahaa ee ka kala tirsanaa golayaasha wakiilada iyo guurtida kulan saacado badan qaatay oo labada dhinac dhexmaray markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay labada gudoomiye ku xigeen golaha wakiilada Saciid Faarax Giire iyo sidoo kale Cali Xaamud Jibriil waxaana ay ka warbixiyeen kulankaasi ay yeesheen labada shir gudoon ee golayaasha guurtida iyo wakiiladu waana arrin gacanta lagu hayo ma aha arrin aan rabo haddana ka sii hordho laakiin dadku wax isweydiinaya xeerkan ma gelin ma gelin golayaasha hore baan doonaa haye heshiis lagu ku qotay ma wax dhibaato ah inaba jiraan gol walba fiilay ma hordegi maayo ilaanta golayaasha way marayaan qaranka laakiin xilli waxa la filay saaga waxa la filay golaha guurtida oo horka heero maray dhicin maxaa isbedelay golaha guurtida jadal bay ku shaqeynayaan xeerka u qorsheysnaa xeerka u qorsheysnaana way galeen Ibrahim Chokar CBI TV Hargeysa.